kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal meel walibo aad nagala socotaan. Halkani waa Garaa TV, qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku biiray golaha badbaadada mucaaridka kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho si adagna u dhaliilay hannaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Dowladda Mareykanka oo ku qancisay agaasimihii ciidamada BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano inuu xilka iska wareejiyo si loo dhameeyo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo si adag uga horyimid dalabkii midowga murashaxiinta mucaaridka ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad. Xildhibaan Adilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Kongareeska Mareykanka oo sheegtay in ay wajahayso halistii ugu weyneyd iyo cod hanjabaad ah oo loo soo duubay oo laga baahiyey warbaahinta Mareykanka. Iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo wafdi ka socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku qaabilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne raalli ka noqdee diyaar garoobka saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaa TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada vid iyo ugan. Haddii aynu isxasuusinno, guud ahaan waddanka oo dhan waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxhaysta ee Soomaaliyeed inay si degdeg ah u caawiyaan dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Aynu ku bilowno sidii horudhaca aad ku daawateen Ra'iisul Wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka kadib muddo sanado ah oo ku maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana ku soo dhaweeyey garoomka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xubnaha golaha midowga murashaxiinta mucaaridka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo 4 sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya balse dibadjoog ka ahaa waddanka ayaa markii uu ka soo degay garoomka Aadan Cadde waxa uu sheegay inuu dalka u yimid sidii uu uga qayb qaadan lahaa samata bixinta nidaamka kala guurka ah ee waddanka. Cumar Cabdirashiid oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta weyn kale gudaha Soomaaliya ayaana ku biiraya abaabulka ay wadaan golaha midowga murashaxiinta mucaaridka ee isla markaana ay ku doonayaan inay waddanka uga dhisaan golo ku meel gaara oo dalka ka qabta doorashooyin kadib markii ay qaadaceen nidaamka ay xilligani ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid oo warbaahinta kula hadlay garoomka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa si xooggan u dhaliilay qaabka ay haatan wax u socdaan, isagoo xusay inuu dalku u baahan yahay samata bixin sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay dalka dib ugu soo laabteen si ay waddanka uga samata bixiyaan nidaamka kala guurka ah isla markaana looga hortago boobka ku socda doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kaasi oo waddanka u horseedi kara burbur iyo dagaalo sokeeye. Dalka xaalad khatar ah ayuu ku sugan yahay awooddii waxaa loo gacan geliyay maamulada iyo dadka doorashada ku hawlan samata bixin ayuu u baahan yahay dalka, ayuu mar kale ku jiray hadalkiisa. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey maqnaashiyihiisa dalka isagoo ahaa sanatar aan xaadirin fadhiyadii aqalka sare, ayaa tilmaamay in golahaas horay loo curyaamiyey isla markaana imaatinkiisa maanta uu ku soo aadayo xilligii ugu habboonaa misana xasaasi ah. Aqalka sare ee Soomaaliya waa tii la dilay Soomaaha. Aqalka sare ma jirin intii muddo ah wax laga shaqeeyey in la curyaamiyo, oo muddo ayuu curyaansanaa far kaliya fool ma dhaqdo, arrintu meeshaasi ma taagnaa. Imaatinkaygu waa markii ugu habboonaa, ayuu raaciyey hadalkiisa Cumar Cabdirashiid.
عمر عبد الرشيد يا مركل الدوان السجود ذلك دبدي سكوس وجانا سيادة جود لعيي دولة وهجامين يمد حوين فرماجو وحنا هاتن وتوس كبير يا لولن كسودة دورشو ينكا السجا ودون يا إنه حوجيو دنا عيدا دون يا إن أي كهر يمدان هننكا دورشو ينكا ينتيجة ولبو كسو بحدا isla markaana ay dhisaan golo kale oo ku meel gaar ah si dalka looga qabto doorashadaasi ka duwan golaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo u muuqday kuwa ku faraxsanaa imaatinka Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay garoomka Dancadee magaalada Muqdisho waxaana ay u arkaan guul weyn in Umar Cabdirashiid uu qayb ka noqdo loolanka iyo ololaha ay xilligan wadaan murashaxiinta mucaaridka ee ka soo horjeeday dawladda madaxweyne Farmaajo ayaa markii hore waxay u badnaayeen hal beel iyadoo marka loo eego nidaamka wad qaybsiga dalka ee 4.5ka Umar Cabdirashiid ee isxigaan madaxweyne Farmaajo taasi oo haatan xaaladda u bedelaysa waji kale maadaama markii hore murashaxiinta mucaaridku ay hal beel ka koobnaayeen waxaana xubnaha golaha midowga murashaxiinta mucaaridku ay u arkaan ku biiritaanka Umar Cabdirashiid ee golahooda mid wax weyn arinta ka bedelaysa isla markaana cuslaynaysa miisaankii siyaasadeed iyo qorshihii ay wax ku doonayeen waxaana arrimahan iyo idil ay ku soo hadayaan iyadoo xumaaday isla markaana heerkii ugu hooseeyay uu gaaray xiriirka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golaha midowga murashaxiinta mucaaridka kuwaasi oo markii lagu wareejiyay hanaanka doorashooyinka ee waddanka ra'iisul wasaaraha siiyay kalsooni buuxda ka gadaal markii uu sheegay inuu ku hagi doono nidaam dhexdhexaad ah golaha ayaa bayaankoodii u dambeeyay ku sheegay in Roble uu uga baxay ballan ay la galeen kadib markii ay kala shireen boobka doorashada ballantu waxay ahayd in la hakiyo doorashadani boobka ah oo shir degdeg ah la isugu yimaado madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dawladda dhexe balse Roble si cad ayuu uga baxay iyadoo doorashooyinkii boobka ahaa ay ka sii socdaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaana golaha mucaaridku ay haatan isku diyaarinayaan inay dhisaan golo gaar ah oo ka madax bannaan dawladda dhexe kaasi oo loo sameynayo guddiyada doorashooyin si dalka ay uga qabtaan doorashooyin gaar ah maadaama ay qaadiceen natiijo waliba oo ka soo baxda hanaanka ay xilligani ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee waddanka doorashooyinka guud ee waddanka oo wajahay dib u dhac isdaba jooga ayaa haatan xaalku ka sii xun yahay sidii hore iyadoo dadka Soomaaliyeed ay rajaynayeen in laga heshiiyo khilaafaadkii doorashooyinka isla markaana la soo dhameyn doono bilaha soo aadan waxaa sidoo kale haatan sida xaalku yahay si weyn uga walaacsan wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya kuwaasi oo si weyn ugu wareeray hanaanka kala guurka ah ee Soomaaliya iyo isqabqabsiga ka dhex taagan hoggaamiyasha Soomaalida waa hagaag saaxiibayaal wararka muuqaal baahiyaha Gra TV ayaad la socotaan saraakiil sarsare oo ka socota dawladda Mareykanka ayaa la shiray agaasimaha ciidamada BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano kuwaasi oo kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland Siciidan ku sameeyay agaasimaha ciidanka ay dawladda Mareykanku gacanta ku hayso ee BSF ta Puntland saraakiil ka tirsan hay'adda BSF ta Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano uu xilka wareejin doono kadib markii ay sidaasi ku qanciyeen saraakiisha ciidamada Mareykanka ee la shiray saraakiishu waxay sheegeen in uusan weli jirin wax wada hadal oo dhex maray dawladda Puntland iyo agaasimaha ciidamada BSF ta balse ay jiraan xiriirro dhex maray isaga iyo saraakiishan Mareykanka kuwaasi oo isku hawlay inay dhameeyaan xiisadda u dhaxaysa ciidanka ay iyagu tababareen ee BSF ta iyo maamulka madaxweyne Deni taasi oo maalmahani ka aloosnayd magaalada Boosaaso
saraakiishan ee ka socday taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee fadhigoodu yahay dalka Djibouti ee Africom ayaa ku qanciyay agaasimaha ciidanka BSF-ta Maxamuud Cismaan Diyano inuu ka tanaasulo xilkaasi isla markaana la dhameeyo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee kala dhaxaysa madaxweyne Dane. Xubnaha laga soo xigtay BSF-ta ma cadeynin waxa ay saraakiisha Mareykanku ku qanciyeen agaasimaha ciidanka BSF-ta Puntland, kaasi oo markii hore si weyn u diiday warqadii ka soo baxday madaxweyne Dane ee looga qaaday xilka agaasimaha ciidamadaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid ah simada uu dhexdhexaadinayay maamulka Puntland iyo taliska BSF-ka ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda la kulmaan. Dhinaca hay-adda BSF-ta iyo saraakiisheeda iyagoo horey ula soo kulmay dhanka madaxweyne Dane, simada ayaa shalay Boosaaso kula kulmay mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ay ku jiraan wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamad Galaan, taliyaha ciidanka daraawiishta General Yasiin Cumar Dheere, iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka Mukhtar Jeyte. Dowladda Mareykanka ayaa tababartay ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland ee BSF-ta, waxaana sidoo kale ay bixisaa mushaaraadkooda, taasi oo keentay in markii ay soo baxday wareegtada madaxweyne Dane ee xilka qaadista Maxamuud Cismaan Diyano inuu sheego inuusan isagu ka amar qaadan maamulka siciidane. Ciidamada BSF-ta ayaana iskaga soo baxay furiimihii dagaalka ee gobolka Bari oo ay ku horfadhiyeen ururka Al-Shabaab iyo Daacish, isla markaana iskugu tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka madaxweyne Dane iyo wasiirkiisa amniga ayaana ciidamo dheeraadah oo ka tirsan daraawiishta Puntland ku daadgureeyay magaalada Boosaaso si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqa BSF-tu ay ka wado halkaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay walwal uu soo wajahay shacabka magaalada Boosaaso, kaasi oo ku aadanaa inay halkaasi ku dagaalamaan ciidamada BSF-ta iyo kuwa daraawiishta Puntland. Madaxweyne Dane oo ka hadlayay xiisadani waxa uu sheegay inaysan Puntland u dulqaadan doonin ciidamo sharciga jabinaya, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in ay soo afjari doonaan. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa isaguna jeediyay hadalkaasi la mid ah oo u muuqday hanjabaad ka dhana taliska ciidamada BSF-ta ee diiday wareegtada madaxweyne Dane. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa ka hor yimid dalabkii ka soo baxay golaha midowga murashaxiinta mucaaridka ee la xiriiray in la hakiyo doorashooyinka golaha shacabka ee ka socda waddanka kadib markii ay ku eedeeyeen inay boobayso filla Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal mudane Maxamed Xasan Maxamed Cirro oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ka hadlay tabashada haatan golaha murashaxiinta mucaaridka ee ku aadan qaabka ay u socdaan doorashooyinka dalka ee 2021. Cirro ayaa marka hore shaaca ka qaaday in ka guddi ahaan ay ka shaqeynayaan sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid furan, waxaana uu tilmaamay in haatan waxa uu koonfur galbeed u joogo inay tahay xalinta cabashada ka timid kuraasta qaar ee la doortay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka hor yimid dalabkii ka soo baxay golaha murashaxiinta mucaaridka ee ku aadanaa in la hakiyo doorashada socota, waxaana hoosta ka xariiqay inaysan jirin sabab loo joojiyo doorashada oo uu tilmaamay inay marar badan dib u dhacday. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in aysan dan ugu jirin dalka iyo dowladnimada in waqti kale laga sii lumiyo dadka Soomaaliyeed isla markaana dib loo dhiga doorashooyinka. Maruu hadlaye waxa uu yiri, anagu ma aragno sabab loo hakiyo doorashada, in badan baa doorashadu ay dib u dhacday waqtigeedii ayay dib uga dhacday, hakin kale oo sii gashana waddanka dan uguma jirto, dowladnimadana dan uma ahan. Marka aniga ima muuqato sabab loo hakiyo doorashada, ayuu yiri guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday sababta ilaa iyo hadda ay doorashada golaha shacabka u gudageli la yihiin
maamulada Hirshabeelle Jubaland iyo Puntland waxaana uu shaaciyay in ay mar waliba ku celcelinayaan in ay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka maamuladaasi markasta oo xiriirna dhexmara waxay noo sheegaan in ay bilaabayaan ayna diyaar u yihiin markasta balse waxaynu ku dhiirigelinaynaa in ay dadajiyaan doorashooyinka golaha shacabka ayuu sheegay hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dood xoogan ay ka taagan tahay qabashada doorashooyinka golaha shacabka way cabasho ka keeneen xubnaha murashaxiinta mucaaridka oo hoggaanka Filaa Soomaaliya ku eedeynaya inay ku shubanayaan doorashooyinka qofkii ay doonaan soo saarayaan laakiinse cabashada haatan laga muujinayo doorashooyinka golaha shacabka ee bilowday ma ahan mid qarsoon waxaana ummada Soomaaliyeed oo dhan u wada muuqda in qaar ka mid ah murashaxiintii ahaa muwaadiniinta ee doonaya inay u tartamaan kuraasta in loo diiday shahaadada murashaxnimo dad gaarana loo xiray kuraasta uu buuqii ugu badnaa ka dhashay waxaa ka mid ah kursiga uu ku soo baxay Yaasiin Afarey taliyaha ku meelgaarka ah ee hay-adda nabadsugidda loona diiday Cabdiraxmaan Tuur Yare madaxii hore ee nabadsugidda Soomaaliya iyo kursiga magaalada Baydhabo ee Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari kaasi oo loo xiray wasiir ka tirsan xukuumadda lafta gareen waa tahay in xildhibaanada aqalka Kongareeska Mareykanka ee Ilhaan Cumar asalkeeduna ka soo jeeda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wajahayso halis weyn oo nafteeda ah kadib markii sida ay sheegtay ay heshay fariimo cod ah oo hanjabaada shir jaraa'id ayay ka daartay codka loo duubay kaasi oo warbaahinta Mareykanka laga sii daayay iyadoo marti ku ahayd barnaamijka Beacon ee telefishinka MSNP ee Mahdi Xasan uu daadihiyo ayay sheegtay inaysan xitaa aqoonin sida uu haatan xaalkeedu yahay fariinta loo duubay waxaa ku jiray erayaha jabaada oo lagu eedeynayo in ay jahaadoon tahay lagana taqallusi doono Ilhaan Cumar markii ugu horeysay ee xisbiga dhexdiisa la ii xushay in aan ku tartamo kursiga maalin kadib waxay soo gaartay fariintii ugu horeysay oo hanjabaad dil ah ayay tiri Ilhaan oo muujisay in hanjabaadaha ay muddo soo jeetamayeen madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan soo cusboonaysiiyay weerarada afka ee uu ku qaadayo Ilhaan wuxuuna markani ku eedeeyay Ilhaan in ay dayacday dalkeedii hore ee Soomaaliya waxay sheegtay in inkasta oo siyaasiyiin kale ay helaan hanjabaado haddana kuwa iyada loo jeediyo ay sababtu tahay diinteeda iyo isirkeeda waxayna intaasi ku dartay in dhammaan hanjabaadaha ay ku jiraan fikrado uu horay uga faafiyey madaxweyne Donald Trump Ilhaan waxay qabtaa in xitaa haddii iyada aanan wax la yeelin ay waxyeel la gaari karto qof kasta oo iyada u eg dhanka kale Ilhaan waxa ay ka hadashay haweeney xildhibaana oo aqalka iskula jiraan oo Ilhaan ku tilmaamtay argagixiso Ilhaan waxa ay ku baaqday in laga qaado tallaabo ku habboon sidoo kalena la soo saaro sharciyo xakameynaya hadallada caynkaasi oo kale xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar muslima asal ahaana ka soo jeeda Soomaaliya kana mid aqalka awoodda badan ee Kongareeska Mareykanka ayaa inta badan dadka caddaanka ah ee cunsuriyadu ay biyo dhagtay uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee talada ka degay Donald Trump waxa uu ku eedeeyaa inay u heelinayso Falastiiniyiinta kana heelinayso Yuhuudda oo si dhow ay wada shaqeeyaan Mareykanka waxaana uu dhowr jeer madaxweyne Donald Trump sheegay in Ilhaan Cumar aan looga baahnayn waddanka Mareykanka hagaag madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka oo ka qayb galay shir wasaaradaha caafimaadka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo la soo gabagabeeyay Axmed Madobe ayaa uga mahadceliyay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkan ka qayb galay wada tashiyadii iyo qiimeyntii ay sameeyeen maalmihii ay shirka ku jireen isagoo xusay in loo baahan yahay wada shaqayn buuxda oo dhex marta
heeraha kala duwan iyo heerarka kala duwan ee wasaaradaha caafimaadka ee dawladda Soomaaliya lana xoojiyo adeegyada la siinayo shacabka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe oo aqalka martida ku qaabilay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ayaa uga mahadceliyay sida ay uga soo qayb galeen shirka wasaaradaha waxbarashada dalka oo Kismaayo lagu soo gabangabeeyay isagana. Waxa uu madaxweynaha Jubaland u sheegay in loo baahan yahay iskaashi buuxa oo ka dhexeeya wasaaradaha waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, isla markaana la siiyo bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan waxbarasho tayo leh. Madaxweynuhu waxa uu intaas ku daray in iskaashiga dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda uu xoojinayo howlaha shacabka loo hayo, isla markaana shaqooyinka ay noqonayaan kuwa isku dheelitiran. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.